waxa xarumaha komishanka ee afarta degmo ee gobolka awdal ku soo qulqulaya sanaadiiqdii codbixinta oo ka soo xiranaya goobaha codbixintu ka dhacday waa sababta keentay in mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee komishanku iyagoo taxadir muujinaya inay carabkooda ka dhowraan inay ka waramaan natiijooyinkii ka soo baxay goobaha warbixinta culayskeedana isugu keenaan sida ay u soo xirodeen sanaadiiqdu oo luhaya zeelac baki iyo boormo joona caasimadda sanaadiiqdii si nabadgelyo soo xirodeen waxa qalada ilaa inay jirtaan ma jirto sanaadiiqdii degmooyin ku soo xirodeen bare saabka gobolka awdal axmed xadi sidciid waxa uu ka waramay tani mid ka duwan waxana uu bogaadin u jeediyay dadka reer awdal sidii ay doorashooyinkaasi uga qayb galeen waxaan fariin farayaa caakilada inay dadka isku geeyaan inay degmooyinkaasi wanaagsan oo afkarada oo wanaagsan dadka u dejiyaan waxaanan ku gugaabinayaa xisbiyada iyo ururada ku soo tartamay iyo musharixiintaba inay kalsooni ku qabaan wixii go-aan ahee ummaddu maaragtay yacni ay ku qancaan inay ku hawlgalaan inay ku hanleeyaan bayaanka komishanka maxamed xirsi geele ee ku sugnaa gobolka awdal mar wax laga weydiiyey sida ay ku xalliyeen cabashooyinka tirada badan ee xisaabta mucaaridka ka soo gaadhaya komishanka waxa uu yidhi cabashadu badan tahay waaba dabeecadda mogti doorashada baadii jiraale cabashadu far badan yihiin inta badanna qaara waxba ka jirin baa badanka maartay dhacaya dabeedna waana hubinaa inta badan boqolkiiba sagaashan intii aanu ka doo tagnay mar kale waxa uu carab dhabay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka awdal waxana uu yidhi shartu waxaan ognahay loog hayaa oo waa laba qofbal malaya inay kulantintaas bay ka horreysay doorashada halkaa intaasaa ka dhacday labeecado iyada dhibaato weyn ankaas maya runtii rasaas baa qof keliya cidhibta inaan ahaa gabadh iyo cidhibta ay runtii kaga dhacdo xaggan kale xariirad dhibaatada saama sii weynayn waan markii waan la hadalnay waan isku yara buuqay laakiin way degeen markii dambe si kasta xaaladdu ha ahaatee dadweyne tiro badan waxa ay ka dhursugayaan inay degdeg u maqlaan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinka balse saraakiishan komishanku waxa ay dadka ku buuriyeen inay candhuufta dib u liqaan natiijada doorashada ku dhawaaqideeduna ay muddo qaadan doonto cabdilla cali yuusuf honkebel t v borama